marka laga tago gayiga ay Soomaalidu dugto wadamada cadaanka carruurtoodu markay seexanayaan waalidku ilmaha yar waxa uu sheegaa wax walba inay nabad yihiin deedna waa la dhunkada ayar bay ka baxaan soo ilmaha yar u seexdo hadaba balinaga Soomaalida ilmaha yar wax ay ku seexinay leeg ma seexanaysid wallahi ilaa maanta ku bariyaan seexa kulay ahay butidan kaga sheekay imi kusuma naqli waa tan wallahi kala cun butiyay kala cun kan ma seexanayay maxaa seexda adiga aba fiir horay gaad akhri لا إله إلا الله محمد رسول الله إنما ذا عدانك حول بحلقة كتراني قيركي أنا دري رأسان شي فهمكو أمان هلاي وسواس بان قادي عمر دكتك لا إله إلا الله محمد رسول الله من أنتاد إسلام هاي ماني تشيني أدعي إيو قرآن الله اسم مريم ياني تشيني لا إله إلا الله محمد رسول الله إلهو عندنا سيح سماي سنين أن نسألك نوما هنيئا يا رب العالمين هلو ilma hayr halku nasan laha maskaxdiisa aad baqasho ku abuurtay markuu soo kacay muurkiisu caadi ma noqonayo ama ilma hayr maskaxdiisu taama noqonaysa yaani dhaqamada ugu xunxun ama ba waxyaabaha qaladka ah ee arurteen in kula kacna waxa kamida tusaale ahaan ilma hayr haduu xanuunsado oo kale haduu xataa dhoolcadaya ama uu qoslo halku dhada uu qoslo ilma hayr ma xanuunsanayo dadkan Soomaalida ilaa ku hor go'do ama aad ku hor sakaraado uma qaadanayaan ilaa xanuunsan si kale yani ilmaha yar ee naqani waa xayawaan oo kale markay u dhasho waa sida xayawaan oo kale iska yahay wuxuu hayuu ku qabadsiinaya subhanallah ayuu liba qoslayaa galgalanayaa way waxaan wax ku yeelaysay in kale uma haysto ilmaha yar waxa lagu tarbiyadeeyo iyo waxa uu barto goorna mu baranayaa kan waa waalidka kan waa walaalka kan waa sida naxariista la baraya waxbarashada la baraya markaas ilmaha yar wax karanaya hadii waxbarashadii tarbiyadii sideetanaadkii iyo wixii ka horeeyay waalidka ku tarbiyeenay carruurtaada ku tarbiyeeyay 2022 oo tirada reer yar arubaan leey budna waa la dhex taagana ilmi yar aagtaada inta soo fariisto qofkaaga budka haysta wax ma ku sheegay dhibtiisa ma ku sheeganaya ta kuma sheeganayo ilmi yar ee la saaxiibi lahayd eed wax u sheegi lahayd eed niyadiisa ilaalin lahayd markii ilmi yar niyadiisa dilay xataa carruurteena yar markay inagu akufaan ama qof inaga mid kufo in reerka joogta way ku qosashaa si ni yahuudi ku dhex kufay ilmi yar maskaxdiisu caadi ma noqonayso taama noqonayso ilmi yar maskaxdu ka curiyaamay aya ilmi yar ay saaha ee dhibtaas oo dhan inuu la soo maray ee waxaas oo dhan inuu ku sameeyinay aynu doonayna hadhow inaan anfaca ama wax inoo qabta ama wax ikhtiraacu uma dal tartamo isagoo isagii ba khaatiyan taagan ilmi hayrni maadi barto oo waxaad lacagaysa aad maadi kaga kharash gareysto waxa uga qiimo badan adigu diintiisa baraa soo adiga waajibkaaga qortay waxaad ku leedahay wax xaq ku leedahay wax ilaahay xaq ugu leeyahay wax barashada maadigi ina qiimo ma laha hadii aanu qofku aanu diinta ka garanayn ama maadi bila diini waxbarasho maaha sababtoo ah meel dhow baan kaa tusinayaa bal ilmahaagii yaraa ood 30 sannadood ku tabcaysay oo aad ku aga xanuunsataana shahaada ku qaban karin ka war ama hadaad dhimataan laba ragcood kuusoo tukanin kuna soo ducaynin waxbarashada maadigii keliya qofku yar qurqurxisaa oo suulin buu yar xidhaa kaba yar qurux badan iyo laabtoon buu qaataa wax kale uusoo kordhisa ma laha waayo qof dhan oo PhD sita oo shahaada PhD sita ayaa laba caruur u dhaleen tarbiyeyn karay maxay u tartay ama nin waxaad arkaysaa shahaadada master sita oo labadiisii waalid oo magaalada ku nool aan 6 bilood hala waran ama iska waran ma oran yani waxbarashada maadiga ah qofku hadaa aanu diinta ka dhisnayn waxba uma tarto ilmaha yar waa sababtan mar walba wadaado waxa uga qurux badan inta maadiga lagay lahayn intuu yar yahay in diintiisa marka hore la baro marka dambe maadigii wuxuu baran karayaa barto yani ilmahaagii yaraaba waxaad bas baatii saaraysaa aroortii maalin loo dhow waxaad ugu daalaysaa waxbarashada maadiga ah ajaanib baad waliba u geynaysaa wax u dhigaysaa haddaad istaraada ilmahaagii yara raaco iskuulkii tagna markaad ajaanibtii u tagto adigaana fahmino u baahan turjubaaniya ninku macnaheeyo waxa ninkani u leeyahay haddaba adiga marka turjubaan uga baahato macallinkaad ilmahaagii yara u geysay muxuu barayaa ilmahaagii yara wadamada caalamka 80% waxa awoodda la saaraa jiilka soo kacaya tarbiyadooda iyo sidii loo wanaajin lahaa si adduunka wax ula qaybsan lahaayeen si wax u samayn lahaayeen way berita ka maalinku ku bedelayaa waa iyaga dadkeenu inta ugu faraha badan leh waxay ka ooyaan oo maqaaxiyeeyo meel walba kaga sheekeen xaalada imkayna haystay dadka imkayna haysta mar walba laakiin anigu waxaan ka sii ooyaya dadka berrito horena qabsan doona waxay yihiin kuwaas aan ka xun oo mar walba xaleegaayahay mustaqbalka soo socda waalid kasta oo fiidiyogaygan daawanaya waxaan kula talinayaa ilmaha yar inuu baro diintiisa inuu tarbiyeeyo oo ugu tarbiyeeyo sida ugu saxsan oo ilmaha yar la saaxiibo oo uu fahmo oo in carruurta niyadda loo dhiso oo marka la seexinayo si qurux badan oo niyadoodu taam tahay oo iyagoo way qofku markuu seexanayo waxa lagu talagalay in niyaddu nasato naftiisu nasato in baqasho iyo cabsi lagu seexiyo looma talagalin si Ilaahay inaga inoogu naxariisto
ubadanba oo aakhira markaynu wada dhimanno qof walba oo dhimanaya inuu uga soo duceeyo inuu helo dalkeena iyo dadkii dambe inuu ka tagaynaa oo aaya aynu uga tagno way record kuma inagaa agtii hambalyoonka marka qof walba dhasho ku dadkiisa diintiisa dalkiisa waan faacay noqdo tarbiyadiisa inuu ilaawana qodobka ugu dambeeya indhi ka tagaya wuxuu yahay assalaamu calaykum. بعد الغريب